mid kamida beelaha dega gobolka Togdheer ayaa ku caleemasaaray magaalada Burco. Caaqil Cabdi Saleebaan Daad Xayd oo noqon doona caaqilka beeshaasi. Waxaana ka hadlay madasha caleemasaarka caaqilka madax dhaqameed odayaal iyo waxgarad. Ilaahi Raxmaani Raxiim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إلهي سبحانه وتعالى وحن ودي سنينا ما لنتا بلقر إذا إيا وانا قيلين رب سبحانه وتعالى إنو بركي هاو شعر سخونمي ما هدى إلهي كدي مركان قيمة دوحن مهدنا قيا دمان عدي كسو قيبك شيء مدشان أما كلان كان أنمان تسخونمي oo nuxurkiisu uu daaran yahay in maanta reerka uu sheegay reer Baashane Cabdulla Muuse Dhariye uu sheegay ah in caaqil ama ummada madaxoodii ciddii isku ururin lahayd ciddii baahida ay qabaan u matali lahayd inay maanta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala garansiiyay oo caaqilka Cabdi Saleeban Daad waa soo dhaweynaynaa caaqilka aan kullay hawl culus baa u taala hadaan ahay anigu suldaankii reer Sheikh Muuse waa soo dhaweynaya caaqilka waana la shaqeynaynaa marka la leeyahay reer Baashane horta waa caaqil reer Muuse markeeda hore caaqil Cabdi Saleeban Xayd horta markii hore isagoon ku soo dhaweynaa bahda dhaqanka kaaba from baan ku soo dhaweynaa dadweynaha meesha joogna dhamaantoodana wada salaamayna mas'uulka ilaahay xilka hayaan ilaahay uu ku asturo insha Allah bismillaahir kariim diintana ilaahay yar inagu toosiyo iimaankana Allah inuu buuxsho ilaahay garashisa qalbiga inuu ku shaayo inuu shubo waxa la aqalka la doortay mid ku qalma weeye mid ma aha yani maalkan maanta la iska soo calay masaro la iska soo baray mid ku qalma weeye mid ku haboon weeye mid hawshiisa ku filan weeye mid diintiisa ku filan weeye oo aqoon u leh diinta waxaan leenahay dhammaan islaamka ilaahay oo dhan wixii Soomaaliland ah caaqil buu noqday maanta khaas ahaan reerka soo doortay keenay iyo inta kale ee la socotana caaqil buu noqday anagana waxaan naga bolana hadii Ilaahay ka dhigo oo la gaaro inaannu garab galo oo aanu wada noolayn aanu wax wada lahayn way caaymasaaraysaa Cabdi Saleeban Daad waa idinku bushaareynaya taasoo idinku waxa gaar u leedihiin ma aha gaar waxa u leedihiin ma suldaanow waxa idin sheegaya ninkan inuu caaqil intaa ka ballaaran yahay inuu aniga ii yahay garabkaygii inuu yahay waxaan idinku bogaadinayaa in la garab taagnaado caaqilkana waxaan leeyahay xilka lagu idmay ee lagu doortay ilaahay ha kula garab qabto oo ha kugu asturo waa xil aad iyo aad u adag runtii dhankiisa caaqil Cabdi Saleeban Daad Xayd ayaa uga mahadnaqay beesha caleemasaartay arrintanna dee ninkay u taalan bay u taalaa waxa weeye wixii da ilaahay horta balaayaha inaga hayo dadku had iyo jeer waxay ku xisaabtamaan balaayo dhici doonta insha Allah bismillaahir kariim waxba dhici maayaan waxaan wanaagahay in dhici maayaan insha Allah balaayaduna habeenna ma qato wanaaguna wuu joogaa wax walba adduunka waa laga rajaynayaa marka waxaan dii sheegayaa nimay oo islaameed salaanta islaamka alayku ku salaamayaa waad mahadsan tihiin kuwa ila socday kuwa ila shaqeeyey kuwii imanka yimi kuwii xafladda igu yimi odayaasha dhallinyarada wadaadada kulligiin mahad baan idiin celinaya ilaahay baan mahad leh waa fahmi kayse xirsi bulsha tv burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees
استعمال شبكة لوغو بلارن جيغ سومالي لان. السلام عليكم. السلام عليكم. waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato